قبت لبعض محاضرات وحين قمت إن شاء الله تعالى عيوانك أما ندى حق مالك تجارة يديمها يودائع ذا قبت إن شاء الله تعالى حكسر بيننا فضيلة الشيخ محمود شبلي. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرك الله نوافقه شعر خير الله نسيه أما أنا ذي مهمة ذي قيمة يقفك مسلم كايمان كي سولى ذهي سلاينا سغروني وعنا بقى محاولنا كتل مامو أما أنا ذا حولها يهان تريا نقارها راح يرتوى يعني كلمة ذي أما أنا ذا حولها يهان تريا راح يرتا مروحين نقطة هاين تيدا مروحين نقطة مامول كيدا مرنا وحي النقطة إلين تيدا حالها ما أنا بكون نقطة يا سيارة بدن بيجا أنت هذا كوجري كران مرة هاي كوجالان إيجار هاي كوجالان أما واهنتي أتصور كريستي وأمانة كوا كل بات كريستي وأمانة كوا كل بات كريستي وأمانة كوا dukaan baad karaysatay oo amaana kugu ah ijaare iyo kirayno kugu soo gala way dhici kartaa mar waxa kugu soo gali kara ganacsi kugu soo gali kara xoolo dalmi yahay baad haysaa waana ku shaqaysaa xoolo dalmi yahay baad ku shaqaysaa ama ka shaqaysaa waad ku shaqaysaa waxaan uga jeednaa xoolay hanti baa lagu dhiibay adigaa ku shaqaynaya ilaalintoodii kharasha ku baxaya faa'iida ka soo baxday ilaalintooda iyo karunsheegoodu oo xoolaad ku shaqaynayso marna waad ka shaqaysaa oo shaqaalaad ka tahay dukaan baad gadaa makhaayad baad gadaa رسيد باد جويسا بخار باد شوكتا على الحلات كريسا قوية دسمات مع مشا شقالة نواد كتا مركا امانا دا حولو قانتا دا ويكسو قري كاران انا دا ما كوش شقاين ايسو اما كش شقاين ايسو امانا دا مرنا قانتا دا ويكسو قري كارتا انا الدين كو نقط دين كو تلقارا iyo midaanku talagal ahayn labada waa noqon karaan dayta ku talagalkiihii oo wixii aad deyn ahaan uga qaadatay markii uu laguu dhiibanayay inaad isticmaalaysa lagu talagalay oo la oga laakiin mar ammaana la siiyo xoolahan yahay sida hantidaan bangiyada dhiganno kuwan xawaaladaha dhiganno dadka ganacsada xoolaha loo dhiibay la yidhahda ammaana igu hay lama ogyahay xoolihiisa intay dhex galaan muusan intu meel gaara geliyo waan ku xafiyeynin marka markiiba waxay isu bedelaan deyn bay isu bedelaan mar xoolo lagu dhiibtay oo ammaano ahaa haddaad isticmaasho oo xoolahaada dhex galaan deyn bay isu bedelaan khasaarana ma yaqaanaan tuug baa dhacayna ma yaqaanaan oda xoolihi isticmaasho tuug soo baxo de xoolahaaday kaa dhacan yihiin waayo deyn bay noqdeen deyn lama dhaco marna deyn toos loo qaatay oo qofka ii deymi la yiiba wey oo uu ku deymiyey marna amaada waxay noqotaa xoola laguu dhiibtay ood sidoodii u hayso xoolaa laguu dhiibtay lacag bay noqon kartaa dokumenti hantiya bay noqon kartaa sidaana waa kugu soo geli kartaa qofka hantidiisii milkiyadii dhulalka heshiisyadii inaad u hayso lacagihii dahab inaad u hayso inuu alaab iyo dhar kaaga tago qofka safrayaay ama meel aadayaay dad qaraabi iyo dad ahaliyi wax u dhiibtaa xoolaha ammaanada waxay kugu soo geli karaan oon intaa midna ahayn inay mas-uuliyadda kala qoraalka ku gasho inaad wax u kala qoraysa dadka heshiisaaad u kala qoraysaa waxbaad u kala saxaysaa qalinkaagu
حولها أي حقوق ذا وأمانه وحكون سوى قري كرتا أمانة ذا حولها يهانتذو إن المرخاتي هذا هايسو والحكت إذا وقت هاي وحولها انضتك أيكو كالبا حيان أنا أمانة ذي إن هذا لا لسلقات دون أيو مرخاتيو وحكو حرية أي حقوق ذي انضتك إيا حولها يكالكالين وحيكو هشيين وحي اسكولا هايين وحي ديبي سوسيين إن الحكة هايسو وقف مرق يا مرخاتي أتهاي يانا مارا وقير سوق ريا نقالها يحورها ويو لما انتو قد الشدي هذا يانا لا انت هذا اللي غارب اما انا وانت وحان هاي نيكو سوق ري كرتا انا يتنقوط بعضي كو سوق البطي اما قعانت هذا سوق شي حورا الله هذا نيف بعضي اصور راعي مال بعض وحكيها شي وواد قاضي إلى وقت ذي حلال كون نقول له إلا جارو وأمانة كلا تعلوي أمانة بعد ما قيبت حوله سير الشيخ علي خير الله سيا وشيخي وأعطينا وسوء دق دقته مركي أمانة الله هلا يهور رأي تحدين وسوء دق دقته مركابة بدك يسوي ديانة وقاتان إن يذا أن لو تشيدو لكن كمية أمانة فرها بدن شرعي مركي أمانة واستعمال إياه إريك أمانة لا استعمال إياه xoolahaana saawaa kuugu soo gali karaan baadi gacantaada soo gashay qofkii lahaa ka soo luntay xoolaha soo luma hadda waagii hore aan la aqoon jirin laakiin baadida ah xoolaha telefoonkaaga iyo akoonkaaga ku soo khaldama kamid inagu waagii hore waxaan naqiinay lacag uu la soo qaado laakiin dhinaca kale waxaan naqiinay neef baadi ah oo xoolaha soo raaca lacagtii hadda baadi bay yeelatay akoon la qorayay أما قفة تلفون لعكو ديريي بحال نمبر خلدايا أما حال نمبر إزدواء مارينايا درق أكون إيا تلفون عن كيسي هاي سعودكم مدعو وحولا أمانا أهوالا ميدا حولي بادي دا هاي حولها صور رعاية كسو خلداني حولا لميدو أديقنا لعك سعوتو سو خلدانتي وي وغو ربناكم بألاقا يشيري لكن أكون ندو هدوركت لعكو كسو خلدانتي وعادان لهاين oo ku soo gashay ambaasa ku soo gashay airtime baa ku soo galay qof qof lacag telefoon ugu direeyay baa ku soo galay nambarka ka khaldamay account-kaaga baa lacag isaga soo dhaaday aadan ogeyn wax leh baadi ku soo raaday weey baadina waxa ka dambeeyay amaana weey intaas oo dhami waantida amaanada in suusta sharcigu qayba kamidana si gaar ah u xustay qaybana si guud نصوصتا شرعيه قودة أمانة هلا إلى عليالي سوق عليه مركبا إليه إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها تفاصيل عمر وصير الشيخ الشيخ وحاكم إذا ودائع إذا يحورها عن تضدت كذا هايسو يا أمانة كبرتها الله ودائع إذا وحاكم إذا عموم كسي قود ودائع إذا وحا سوق على بعض إذا وإنتا يكبرتها الله xoolo ina isticmaashaanay ku banaaneyn weeye adoon jidkii iyo darajadeeda dariiqi sharciga ahaa marin sidooda inaad ku ilaaliso xoolo kasta oo la rabo wey saas darteed ammaanada waxaa ka mid ah xoolaha dadka ee ku soo galaysa shaqada aad qabanayso inaad aamin ka noqoto oo shaqadii lagu diray iyo sidii lagugu diray aad u qabato ammaanada darradana waxaa ka mid ah إن شقاذي اللغو دري إذ كم مشار قادن إيسي سيدي أقوال لغو يري سيدي أقوانا هنا سيانا هنا دو قبط تكام باد قدا لكن بدا عاد كو سيدي بيسا ألابت دوكان كتالا إيادو كالو ميل هو ستالا وقيمة كير توانا نواد إيبيسا غو مركي داد كي يمادان إن لغو لتشوغين هرطة تادي واد قدي مرمكا قار أما وقدي aw xogay markaad gadaa taadi waa hoosta xogay kaga dari nuu xarkaysa amaana shaqo loo dhiibay guri buu dhisaya isaga maamulka dhagixii qolyuhu siinayay qaar buu commission ku heshiinaya ku shamitada siinayay isla contractor isaga bixinaya qaar buu commission yar ku heshiinaya ana maxaad u goshay wule aan guri aan dhagixiisi ku siiye taana wuxuu kale aan maxaan sameeyay qayb suuqo joogay baan ninkan dhagaxa kaga qaatay laakiin waxa dhax socota dhagaxa hadaan ku siiyo
birta hadaan ku siiyo shamiintada hadaan ku siiyo ani maxaadii ogoshahay qiimaha suuqan kugu siin lagaana maxaadii ogoshahay taasi waa khiyaaro ku socota weeye amaanad darro waaye amaanadu waqtigaaga iyo dadaalkaaga iyo wixii laga dhimi karo waa laga iibsaday say shaqadeenaad u qabata waaye nin baa uguye shirkadu maamulayaa kontraktiyada la bixinayo dukaanka macaamiil badan buu leeyahay macaamiishii dukaanka ku baratay intuu ka gadi lahaa alaabta dukaanka dukaamo kale uu la heshiinayaayo intaa uu diro dilaal commission ka qaadanayaa kiisaska dacwaduhu noo yimaadaan bay ka mid tahay alla isku haysto shaqada lagu dhiibay tii mas-uuliyaad iyo maamulo iyo waa gaar iyo qaybna waxay ka galaysaa maalka qaybna mawduuca doctor aadan bay xiriir la leedahay ammaanaadka waxaa ka mida badeecadda aada iibinayso inaad ka run sheegto oo dadka been uga sheegin nabigu calayhi salaam waa kii lahaa albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa xadiidkii bukhaari iyo muslim xakiim ibnu xisaam labada waxa kale iibsanaysa khiyaar bay leeyihi intaanay kala tegin fain sadaqaa wabayana buurika fii baycihima hadday run sheegaan wuxuu suu yahay inay caddeeyaan telefoonka nookiaha ku qoran yahay ma kii orijinaalka ahaawaa mise waa kii koobiga ahaa chinese baa mise waa kii kale alaabtan dharkan aad gadayso ma kii saxda ahaabaa ma koobiba elektroonigan aad gadayso ma kii khiyaanada ahaaba mise waa kii asalka ah ilaa waa laisu wada ekeysiya hadde fain sadaqa run hadday sheegaan oo wabayanaa caddeeyaan buurika fii baycihima beecooda ganacsigooda ilaah baa u barakayn wain kadabaa waa ka tama hadday been isu sheegaan ceebtan ay isu qariyaanna muxiqat barakatu baycihima beecoodiiyo ganacsigooda bilaa baraka ilaahay ka dhigaya saa darteed baanagu maalin markuu nin soo maray kama fii saxiix muslim min xadiid abi hurayra roob baa daay raashinkii buu qaybtii qoyday buu hoos mariyey bundadaha marka la gadayo midda yar cillada leh dhexdaa la geliyaa sooma lacagta dadka marka loo tirinayana midda yar ceebta leh dhexdaa la geliyaa innaga hadda doolarka qaybo aan aada loo jeclayn baa jiro markuu doolarka aad qofka siinaysa ku jiro kor laba mariyo hareeraha soomaha dhexdaa la geliyaa layskumana xijisiiye midba meel baa la geliyaa saan loogu baraarugino qofku uusan u arkin qaarna waxayba sameeyaan lacag kunkuna markay ku siinayaan waxoogay markaa socotaba hal xabo boqola la dhex gelinayaa waxoogay markii la socdaba hal boqola t qofkii gacantunbuu ku tirinayaae dhowr xabo boqol boqolaa dhexda ku jirtay isma waala haddii kaasuu nabigu wuxuu arkay gacantuu geliya roob inuu daayana waa ogaa raashin banaan yaallana waa arkay raashinkiina waa qallalan yahay waa isqaban weyday markaasuu gacanta geliyo qoyaan buu u tegay banaanku soo saaray wuxu yihi waxaan maxay tahay roob baa waxoogay ku dhacay buu yihi waxaa kor usoo marin weyday buu yihi man qashanaa falaysa minna ninkeenna khiyaana ganacsiga iyo badeecadda iyo been ka sheego nagu khiyaana naga mid ma aha maxaa laga hadlayaa raashin la miisayaa laga hadlayaa markaad foojari garaysa badeecaddii suuqa tiilay oo dhan aad ka been sheegtaay ammaano xumo suuq weeye qofkaa waxaad ka gadayna khiyaanaad ka gaday ammaano maadan ka gadayn saa darteed ammaanada waxaa ka mid a badeecaddaad iibinayso inaadan ceebteeda qarinin waxa ay tahayna aadan ka been sheegin waa ammaanada qayb ka mida haddii kale xuquuq bini aadam oo waxaan run ahayn aad ka gaday baa ku raacaysa haddii adduunyada aan lagu qabanna dee aakhare ma lagu qaban waayo aakhare meel lagu dhuunto male luqluuq male laaluushna male saa darteed ilaahay nabigu cala sl markuu leya man khashanaa falaysa minnaa ammaana darrada waayo ammaanadu xoolaha laysu dhiibtay si guud marka ilaahay ka hadlayna wuxuu yihi fain amina bacdukum bacdan falyu-addi aladii itumina amaanatahu maxaa ku xiga walyataqi illaaha rabba ammaanada ilaalinteedu marar badan cabsi ilaahay umaa qofka xakamayn karta shahwo maal iyo hungurina waa jiraa shaydaanna waa ku lamaan yahoo suuqa marka la joogaay shayaadiintu meesha isugu tagaan waay xaruntii shayaadiintana waa joogtaa shahwadii naftiiyo maal jacaylkeediina waa jiraa markay qarsoomi karto in lagu qabto aadan ka yaabayninna
إلهي عبسيدي سمى قفك حكمين كرت. فإن أمر بعضكم بعضا هذا قاكين آمنتان فليؤدي الذي اؤتمن أمانته قفك إلا آمني أمانة ذي هبحيه سيدي هيدها وقلته وليتق الله ربه ربي بار أركو الله حساب تامي دونها كعبسده مرة ما نذا مركي لقاها الله يكالا قرك سورة آية المداينة إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوا كلا قرطة وليكتب بينهم كاتب بالعدل قفك كلا قرية عدالة هنا أمانة ذوي بمعنى الأمانة واي عدالة أمانة هو كلا قرى وحبال الله يقول ما أنت الله يراوح كلا قرى تدبع وحو كلا قرى قفك وحالك يا وحا القرطي لن إنوسا أما وذا فهمين ولقد لقو قرية هذا وذا أقول أما أريدا وحي كدغيهين وسن آدو قرنين أما أنتو اسكوا كاهل لأيو وسن وضع آخرين واسكا صحيحا دعكرت وحبالا كالاقاتي وحبالا يسوديبتي وحبالا قوه الشيي أديغا كالاقوري مرك قفكي كالاقوري يسو أديغا ماها وليكتب بينهم كاتب بالعدل قفكا قفكا وشيغي إيه وحي لقوه الشيي iyo xoolo iyo xuquuqdi ka dhaxeeyse dadka qofka u sharxay u meerinayna wal yumlil waliyuhu bil adl way isagala amaano qofka ugu yeeriyo ha ilaaliyo sadatay qofki kala qorayay sida isagana amaanada laga raba wastashidu shahideen min rijalikum amaanadi bay wali daba socotaayo shahaadadi ya aaminkuna dad caadiluhu amaana ilaalinayna marxaati ha looga dhigo ساس درتاد يدو ليدي هلا قرو ومرخاتي حقوق دا مالك يدقالا هلو يالو هدانا مرخاتي وينو آمية قفك وحكالا قرو يانا وينو آمية أفر برعا دا هدا دحقشو وكان قرو يا يا كان يرين يا يا كاكوله شين يا برعا دي سوغا يهين كي مرخاتي اكو قرو ليرين او توق يا توق تكميدية حولاها مبدبادة يا مضو ملانيسا وحكاستو داداشو تي حوالا نيف اريو افر روهرره كتاغن يين انو بدبال هاي ما بدنا دتكون اسكما ودا الىالين كرا صدرتيد با وحال لي كي ييرينايي اي وحايه وحا قور لها امن هنقد كان قرينا امن هنقد كان مرخاتيغانا امن هنقد سوق حولها كي كشقينايي امن هنقد او خيانادها كدايو كي كشقينايينا امن هنقد خولينو كشقينا دد با حولها اسكله سند كردمات كيسة بالله حساب حرا خرج كوه اللي أقول يه شرعي وحن شرعي هين باكرة خرج كوالس حب والس قاتية أما أنا ذا حوله وحاكم إذا تذكر حوله ذا مسؤول كته كوش قاين إسحام ما مولى إسحاي حوله أقول تا إلهي نوشري ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم حوله ذا حوله إن ذا كدرتان هو ساكن من ديار راعينا دي مرنا وحالي ولا تأكلها إسرافا وبدارا أن يكبروا انتو نوينان حقا بحداد راعنين وحكا قارسينين وسوينان يعني سمارك حولها النف كاللو مانا أقوان تالا هانشرت حولها مكي بعديها فوفان نف أدول لومو أما اللي باحدي له كوا أقوان تون باللغة ديك شري صدرت حولها أقوان تامت ديباش أهنا وي بابانا وي يرادان حولها النين كالهنا way bataana way bulaalan maxaa dhacay neefkii dhuma kuwa laha xoolaha lahayaa iskale agoon iyo dhiibaal waxay noqdaanba kii libaax dilana iyaga iskale markii la iibinayana neef aad rabtina gado xoolahaagana iyaga kooda xun baad iibisa kooda fiican baad ku bedel kaaga xun baad iyaga siin kooda fiican baad ku bedelan markaas aad sii iibin lacag fiican soo ku gooyo ولا من ديار راعنا ولا تأكلوا إسرافا وبدارا أن يكبروا ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم هل كم حد ماشى حقد عي أما أنا حمى دعى خيانة دعى حوله دت كلا بابي صدرت ما كان صوروري وحنده كرا حوله شيس نواكوس وجري كرا مسؤولية يا مسؤولية نواكوس راعي كرتا أما أنا دودة وحن لبضع من نهين وبعدك صور رعدو قعنت هذا صوغ شيء iyo xoolo kugu soo qaldamayna waa noqon karaan waxa gacantaada galay xoolana waa noqon karaan qoraalkii xuquuqdii xoolaha iyo kala qorkoodii iyo kamarqaatigoodina waa noqon kartaa
inta waxaa laga doonayaa qofka inuu aamin ka ahaado. Haddaad wax isdaba mariso, man ghashana falaysa minna, naga mid maaha. Haddaad wax isdaba mariso, muxiqat barakatu baycihima. Xadiidkaas culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa la isku daray labadooduba run hadday sheegaan, labadoodubana wax cadeeyaan, labadaba waa loo barakayn, labadooduba hadday been sheegaan, labadooduba qariyaan, barakalaan baa ku dhici. Hadduu mid run sheego midna been sheego, midna wixii cadeeya midna qariyana, kii runta iyo ammaanada sheegay waa loo barakayn, ka kalena barakalaan baa ku dhici. Nin akhyaarta ka mid ahaan jiray oo waa dhowe dhintay, Allahu naxariisto, oo raggii waaweynaaye iyagoo xerta minhaajka aan ku soo gaaray baan waxaan gaari doonaa sidii Xudayfa sheegay iyo xadiis badan Abi Hurayra iyo Nabiga ka sheegeen, xilli ammaa qof aamina la waayo, aaminnimadana la iskula yaabo, la isku ceebiyo baa iman doonta. Ninkaasi neef geelo aada xoog badan oo qurux badan oo dhadigu lahaa suuqu geeyey, aad iyada u hili badan oo qurux badan, beeci baa la isku laayay, waa la isku fallisay. Nin baa xoolo qiimo badan u gaaray, markay xoolihii lacagtii kala tirsan rabaan buu gacanta qabtay, wuxuu yidhi ninyahow neefkan oo kale nin lama gadee, sababtaad u gadi meeshay kartaa. Kasoo ninyahow hay qudqudina inta iga dayso sidaa ku gado iga daa. Mardiyo ilaa ilaa ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi ninyahow hasho candhool wey, hasho waa candhool buu yidhi, waa gartay buu waxaad xoolaha u gadaysa. Intaa kaasiin maaye, haddaba intaasaan kaasiin buuri. Ninka Xasan Maxamed baa la dhihi jiray, Allahu naxariisto, waa yahay buuri intaad iga saan qaadanaysi. Waa qaatay, waa soo galbaday qaraabadii iyo qoyskii, qaylaa dhagaha laga cunay. Marka markaas wuxuu yidhi baa leeyahay hadal qiimo badanoo, wuxuu yidhi intaan xaaraan cuni lahaa an cayroobay daaya, intaan xaaraan cuni lahaa waad cayrowday, doqon baa tahay, kanaa kugu dhacay, waxaa xoolaha baan laguu qorin, aad safiih baa tahay, nin wax loo dhiibta ma tihid, boqol baa lagu akhriyay. Waa sida innagu aan dhihaan oo kale dide, waa jaanis, jaanis kuu galay laba lumi yay dhahaa soo ma, jaaniskaa luminin wey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkeennan suuqleydee suuqa ku jira, dadka shirkadaha maamulaya ee ama badeecad keenaya ama xoolo dad leeyahay ku shaqaynayo, ammaana la idinka rabaa. Badeecaddaa keenaysana aaminka ahaado, ha ka been sheegina. Xoolahaad ku shaqaynaysaan kharashkoodii iyo xisaabtoodana ha ka been sheegina. Dadkeenna shaqaalaha ahee shaqaynayow, ama gaadiid ka shaqe, ama dukaamo ka shaqe, ama xafiise ka shaqe, waxaan aan ka shaqaynaynaan xoolaha ku qaadanayno, shaqadaa ammaano weeye aan ka run sheegno. Shaqadii gudashadeeda iyo hantidii ilaalinteeda iyo sidii laynoogu aaminay u maamulideedana Ilaahay intaan kaga yaabno aan ka run sheegno. Dadka qaybta xoolaha dadka qaadaya waan ku ganacsanaynaa leh, ammaanaan idiin haynayaa leh, markaad u baahataan kuu celinayaa leh. Ha ogaadaan in nabigan yidhi sallallahu calayhi wasallam, man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adda allahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu llah. Qofkii xoolaha dadka qaata ee doonaya ku talagalkiisu ay tahay inuu ilaaliyo xoolaha dadkii lahaa siiyo ku simo, Ilaahay baa ugu kaalmaynaya bixintooda iyo ilaalintooda. Ninkii qaatee lah mar gacantaa kuu soo galaan hadhow, laakiin aad celisidiyo xoolaha dadkaadu ilaalisidiyo aan qorshahaba ugu jirin, laakiin uu sheeka xariiraynaya ballan boqol ballamoodu qaadaya si gacantiisuna ay u galaan, atlafahu llahu, xoolaha Ilaahay baa ku luminayaba, kadib aakhariyadu wuxuu ka kasbaday ka helaba. Niyaddaa wanaagsan iyo qasadkana ha la wanaajiyo, xoolaha iyo xuquuqda dadkana ha la ilaaliyo, gaar ahaan dadka ganacsatada ee xoolaha dadka hayow, xisaabteeda iyo kharashkeeda ka run sheega. Dadka xoolahooda dad baa arkaysaa intaasoo sano iyo tobanaan sano xoola loo hayo, ilmaha laga biishaaye run looma sheego. Dadka xoolaha ka shaqaynaya mushaarka ku qaatawna Ilaahay ka yaabo ka run sheega. Dadka ammaanaadka haya ee guryaha degan, gaadiidka karaysanaya, dukaamada ku jira, dadka xoolahooda loo dhiibay ee intifaacsanayowna
إلهي يغبى قيا أمانة إلهي سبحانه وتعالى كو أمانة الله هنا وافتيه هنتدى عن هينو يتنكشقين إن الله نقول إلهي الله نقول حفظيه جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.